beriganinka aniga ciidan ii soo diray markaan shirkii daalood furayay xirsiga gudoomiyaha buu ahaa oo madaxtooyada markaa joogay shirka sidaasuu daanku sheegay shir loo dhan yahay maaha shir wax la iska weydiiyeyna maaha shirkaa waxa qabtay kooxdii gacan libaax ee labada sano la doortay mandaydkeediina wuu dhacay ma geyno in dad dhaqana oo siyaasadda ku milmay inay garxasis ay barabarayaan sultaan cismaan ow iska ilaali macawisleyda kula joogta yaana karkaarka ku weydaari shirka burca ka socdaa ee beelaha garxasis ku qabteen haddaanu dhahay dhaqanka uma dhammin looma baahna cid laba diriseeta oo warkeedu caddayn wuxuu u xidhan yahay shirkaasi oo qabtay dad siyaasiyiina oo xusbiyada qaar ka mid a salaadiinta waxgaradka cuqaash iyo sidoo kale madax dhaqameedka mid ka mid a beelaha dega somalilan ayaa si aada uga soo jeestay shirka ka dhacaya magaalada burca ee xarunta gobolka togdheer 25-ka bishan ay qabanayso beelweynta garxajis salaadiintan iyo cuqaashan oo hadalka iska daba qaatay ayaa si aada uga soo horjeestay shirkaasi waxaana sheegay in shirkaasi uu dabada ka riixayo xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaasina uu yahay shir aan loo dhammayn waa sida ay hadalka u dhigeen waxaa lagu magacaabay beesha garxajis waxaa halkan fadhiya ummad waayeel badan oo dhaqana oo loo diiday shirka inay tagaan salaadiin badan baa jirtaa waa shir waa la diiday waxaanu annagu iclaaminaynaa maanta inanaan u dhammayn anigoo suldaankii guud ee beesha habar yoonis aba garxajis ah waxaana loo baahayay ninku markuu suldaan guud sheeganayo dee in la itifaacsado talada anigu 8 baan tirsadaa oday baan tirsadaa talada waxa weeye dad badan baa nagu lahaa shirkan jaraad markaanu qabalayno waa rategi nin hulaab xumo inuu wax qarsan doonaa la moodaa habar yoolistani hor fadhida iyo habar yoolista kale een idaawalaysa intaba anigu suldaan baanu ahay iyo kuwa shirka jooga ee qaladka laga dhaadhiciyay waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo waddanka somalilan hantidiisu waxa weeye waa nabad filina maayo sidii gacan libaax inay ka soo baxayso bal tiyo oo kale iska ilaasha tiyo oo kale iska ilaasha bal inta joogtay ee shirka qabsatay ee siyaasiyiinta ahay balyaan maanta waxuu iga soo bixin beriga ninka aniga ciidan ii soo diray markaan shirkii daalood furayay xirsiga gudoomiyaha buu ahaa oo madaxtooyada markaa jooga ee gudoomiyaha wadani maanta ah ciidamuu ii soo diray wuxuu ninka badda cas la yidhaahdo ee shirka daalood furaya qabta ciidamadii waxay ka baqeen dee qabiilkii bay ka baqeen waxa weeye taariikhdu iyada isqorta waxa weeye waxaan leeyahay wixii aynu u dhannahay ee soomaalilan nagula socoto iyaynu madaxnimo ku gaadhaynaa heerkii haddaynu garxajis nahay isaaq ugu hanaanqaadsanaa baynu nahay heerkii ugu weynaa baynu nahay odaygii baynu nahay soomaalilan ma geyno in dad dhaqana oo siyaasadda ku milmay inay garxajis ay barabarayaan waxaan anigu leeyahay waddanka nabad baynu ku joogaynaa nabad baynu madaxweynenimada ku doonanaynaa ummad kale inala tartamaysa ummad kale inala waddanka waxa weeye yaynaan magacii reer kulahaa anigu waxaan leeyahay hala ilaaliyo mid joogayo mid maqanba wadda shirka sidaasuu daanku sheegay shir loo dhan yahay maaha shir wax la iska weydiiyeyna maaha shirkaa waxa qabtay kooxdii gacan libaax ee labada sano la doortay mandaydkeediina wuu dhacay waxayna ka shirayaan ururo ama xisbiyo mandaydkoodu dhacay markaasi ahaata ayaanaan u taageersanayn haddii xisbigu deeshiraya walba waa shiri jira ha shiro laakiin waxaanu leenah qofku waa inuu hadalkiisa caddeeya annagu shirkaa annagu dhinac kama nihin wixii ka soo baxa waxay ku kooban tahay nimankaa wadani ee qabtay nimanka meesha suudaanka guud marka laga reebo nimanka meesha maraya waa wadani lakiin suudaanka guud waxay ahayd inuu ragga isla sugo ragga la tashado laakiin inuu koox raaco suldaanka waxaan leenahay suldaan hawshaa ha la isla sugo
هدي رشل لقى دوري يو خيرك هدي خلنا يو حوي يحس في جو الدني رجوا شقين يو باتهين أنا جو حوله أنا داس كده حبان الله هاي كرحت سنبدا نكستو واحد دوري يا ورها كتشرو دولتها كتشرو حس بها تشوغو مدول برا اللي قلنا وحنا الله هاي ده وحن باق لا رودي رينا جمهورية سومالي لان دمام بيلها دقن شركة كده عيا قبل كتب لير شركة رحت سودي هاي أنا متريا ماها وحكرا نشيك أنا في سومالي لان كل هدو شركة كتيرا سلطان اسمع سلطان علي وسلطان كينجودا كفي لمينو لبد قلية تهيا رحل ويا سلطان اسمع وحان ولدر دار ميا والوحد سيتا عمامتي سلطان ديريه سلطان ديريه لنا بدون بوها نبدو كتلين شري ومدو اسكوه ديك شري سلطان اسمع رو اسكي الالي مع وسلي ده كله شوكتا يعني كركارك كوي داري وحان هالك مانتا فريا ملاحظة قميت بدن او كمي در هيركا او شركة تسو هر چهدا آن كنت قيب قلين عدنا آني آن شركة آني متلين قيبنا كاهين شركة وحا قبصدي حسبيق ودلي او كوكول دخيستي هكي دي سياسة دا يالليدر شيبكي آنو دوراني وح كرسيق وحا لغو قاري سي سلمية أحمد سيلاني نبت قلي أيو كو قاري يالله قهر يافر يسي داتا عد كرسيق نبت قلي أيو كو قاري سومالي لان نبت قلي أيو باهان تاي عد با كرسيق لغو هلي عدنا حبتكو مهلي كرتا كرسيق مدحوين المنصبيحي مدحوين لاتو مريد سومالي لان سن نبت قلي أيو سلمية أيو عد كو هلي سي داتا كل عد بو كو هلي والوحان كو شاقينا عبد الرحمنو وارسن نبت قلي أيو كرسيق كو قاري بيرها سومالي لان قول يا حبادو مبانا ليدر شيبكا وهدو قول در رئيستي كدقاق ماشا او نفايس كرهيرك كدحبا وحان هالكا كعدينينا عبد الرحمنين هراو نحفل ايه بوتاق عن نباح ايه بوا ايلي ايهين غير حاجيس حبر چعليا حبر اول ما ايمان دونتو ما ليدر شيب لقو متل مامي كرو حبر اولي حبر چعليا وابو عوتك كدوين ايه شركة برعاك الصعودة ee beeraha garaajis ku qabteen hadaan dhahay dhaqanka uma dhamin shiraan ku dhanahay maaha waxaan u leenahay shirkaas waa shir ay qabsadeen cid ka mid ah reerka oo garaajis halka ka cadeeyeen inaan u dhameyn niman buddidii gacan libaax baa dabada ka riixaysa buddidaas soo sida guurtay Soomaaliland baa waqtigeedii dhamaaday mutakarrina looga sabay marka waxaad moodaa أروح أروح أرجعنا إن الحلو كله كذا كلام بسلا يا نون ماش إنت إيش كم قبتي إنت هات هاي إن هو أرتب بيل بيل ماي بيلا سياسة وما تريد أن قباو تريا هذه سياسة وطليه أرنت هو حوار الساعة وارد بقومي سه وحبا وحبا الله قفه ما يعرف حمار يا هذه عدوى ما كتريسه صوب تريد أن كوه حلوين خالي تاريخ ده سيدا أي قرص وركوده عضاء لو باهنا عيد لما تدرس يتا أو وركوده عضين على الله لبطارك والله لبطارك والله لو باهنا أرنك بيش قرحاتيس وحوية وقت بير أيا ديف قرحاتيس سياسة دي كتري أورك سياسة دي اللي كتري لبطار سنوضو حسب قوي عدباتنا وذن الله بيتواصل وذبوتنا محي أمي محي الله أمي المريواي إن بوس كرسك بدحونا لك عارو سياشا ساو الدينية غرض الشريصة هي انت لارك فردبا مهيبة بحوية دقن كان لك تقوي أنا قلت صار أمي سري ووحا لك دقاقي حالكي لك كعي لها وحباكو قدبل مروا البواقس بربرياعي كأنو كحد لينو شرير كيسة وحقبان كرا دقن كرا أي عقبان كرا دقن كرا دقن كرا مشرين وحرو حرية شركاسي أو قبطي دات سياسيين أو خصبية با قار كسو تيلا خصبية يا سياسة يا دقن كرا وكرا حاران وكالا لبشي
dhaqanku waa maracad uqaasha ama dhaqanka shirka burcad joogta siyaasadda dabada ku haysa horta ha galagto xilka ay hayaan iyo dhaqanku wuxuu yahay iyo siyaasaddu waxay tahay ha gala kartaan marka waxay ahayd halka qabiil laga shirinayo in taageerayaasha xisbiga la shiriyo marka waa inaad ku xisaabtanto saddex shayba taariikhdii hore iyo waxa maanta jooga iyo waxa iman doona laakiin aanad maalinba meel aanad ka fiirsan ka fekerin waxaan ka filayaa odayaasha in ay dib isugu noqdaan oo shirka madaxdhaqameedka iyo odayaasha iyo waxgaradku ku midoobaan shirkaasi waxa dadka inaga dhexeeya waa inaanu dhexgelin shirkaas oo guud ahaan ay ka biyadiidsan tahay beesha garxajiis majoritigeedu sababtoo ah waa shir aan loo dhammayn taariikhiyan garxajiis waa beel ballaaran marka la eego xagga geographical iyo xagga demographical demografiyada dadka lagu halbeego populationka dadka iyo ballaca dhulka ay degan yihiin saaxib maxaa ku dhacay saaxib internet kaga go'ay saaxibkaygan isticmaalkaygan ku furay waaw asbuulkiisu fiican saaxib waad ka heshay sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabbayna waad la isticmaali kartaa waad maasantahay ka warran caradii makaa baada aad iyo aad maasantahay waxaad doonto ku daawo